waxaan leenahay marka la soo dhawaada allah idin barakeeyo jazaakumullahu khayr aniga waa idinka tegayaa inaan joogo oo mu'tamarka iyo muxaadaraadkiisa ka qayb qaatana waan jeclaa laakiin waxoogaa safar yar baa igu jirta ducadana iga soo daba tuura insha allahu tacaala idinkuna waa ducaysan tihiin allah idin barakeeyo you are welcome insha allahu tacaala cabdiraxmaan cabdiraxmaan soo intaa igu kalifi wa ku daraa saaxiligii walaaba kariibuuni wote oba marka intaana waa fariintii sheekh cabdiraxmaan oon iska reebayo jazaakum allahu khayr wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sheekheena sheekh maxamed cabdi umal jazaa allahu khayran waa noo furfuray wuuna baxayaa waana saad u jeedaan xawaasha uu xanuunsan yahay waxaan usoo istaagay keliya fursadda inaan ka faa'iidaysto oo jamac aan fadhiya hal mar waa u ducaynaynaa sheekha inaad aamiin tiraahdaan alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah ilaahay sheekhaa xafdiyo sheekha allah caafiyo xooggiisii ilaahay subxaanah wa tacaala oo dhammaystiran allah uu soo celiyo caafimaad dhammaystiran allah uu soo celiyo xanuunka iyo laxawgiisa allah ka qaado xanuunka iyo laxawgiisa allah ka qaado ilaahay daawadooda iyo daawada bani aadamka allah ka kaafiyo ilaahay xaggiisa daawo allah ka siiyo waidaa maridtu fahuwa yashfiini ilaahay ha shaafiyo ilaahay sheekha noo shaafiyo xooggiisa iyo carabkiisa iyo cududiisa iyo cilmigiisaba allah noo barakeeyo carabkiisana allah noo barakeeyo xooggiisa iyo hadalkiisa ilaahay subxaanah wa tacaala ummadda u baahan tahay allah noo siyaadiyo ilaahayna cumrigiisa ha noo dheereeyo dacwada iyo diinta iyo khayrkana allah noogu dheereeyo ilaahayna caafimaad buuxa sheekha allah siiyo si qalbiga ugu ducaya ilaahay intaanoo meesha isugu timi aamiintooda ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayna inaanu nagu hoojin ee ilaahay noo ajiibo ilaahay inuu noo ajiibo sheekhana ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad aan wax xanuuna ka tegin inuu ilaahay siiyo aamiin jazaakum allahu khayran asalaamu calaykum waraxmatu